garoonka diyaaradaha cigaal international airport ayaa maanta lagu soo dhaweeyay gudoomiyihii hore ee waqooyiga america xisbiga kulmiye cilmi ciise gaboobe taageerayaal iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga kulmiye oo ka qayb qaatay soo dhaweynta aqoonyahan cilmi ayaa barxadda hore ee garoonka cigaal kula hadlay warbaahinta waana yidhaahdeen maanta waxaanu halkan ku maraynaa iyadoo aanu soo dhaweynayno gudoomiyihii hore cilmi ciise gaboobe cilmi waa aqoonyahan degan toronto ahaana gudoomiyihii xisbiga kulmiye muddo 2 bilood ka hor si fiicanna hawsha u gutay ilaa intuu xilka hayay waxqabad aad iyo aad runtii u badanna ka qabtay magaaladu deganaa dhisay guddidii ugu qiimaha badnayd ebid kulmiye uu ku yeesho dalka canada ururiyey dhaqaale aad u fara badan on contribution xisbiga dhisay habkii dhismeed ee guddidii ugu qiimaha badnayd oo wada mutacallimiin ahaa anigu shaqsiyan qadar ahaan waxaan la shaqeeyay guddidan muddo markii ugu horreysay aan ku biiray xisbiga kulmiye waa guddidii aan shaqada la bilaabay waa niman ku ogahay howlkarnimo waa niman ku ogahay aqoon waa niman ku ogahay dad iskuwad weeye cun cilmi weeyaan inaan ka qayb qaato dardargelinta iyo guusha kulmiye inaanu qayb laxaadle ka qaadanno dhan kastaba waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddigii ila soo shaqaysay toronto walow uu khadar joogo isaga iyo waxaa kaloo nu mahadnaqayaa mudane beergeel waxaa kaloo nu mahadnaqayaa jawaahir caananuug waxaa kaloo nu mahadnaqayaa saynab maxamed saciid sheekh maxamed saciid iyo qaar kaloo badan oon halkan magacooga ka wada sheegi karayn oo reer toronta muuse biixi cabdi dhammaantood waan salaamayaa anigoo salaan idinka sida toronto ayaan leeyahay reer hargeysa aad baad u mahadsan tihiin maxamed xuseen jaamac telefishinka star magaalada hargeysa